marka la yahay lagu farxo farxad kaliya ma ahan waxay ila ma tahay inaan arko intaanu dhalinyaro baadacda inuu yimid isbeddelkii aan doonaynay ayaantan dabba la hadalhayay waxaan u malaynaa waa markii ugu horreysay oo dhalinyaro intaan la eg hal hol iskugu timaado oo si dimuqraadiyad leh ay dhalo caddaan ku codeeyaan. Taa markaan kasoo tago wejiyadan farxadda badan ee beesha baadacade xusuus gaar ah ayay noo tahay iyo ku dayasho. Waxaan rajaynaynaa anaga keliya ma ahna baadacde keliya ma ahna beelaha kale Soomaaliyeed inaynu u deedaan oo si transparence dhalo caddaan intay hos dhigtaan intay hor dhigtaan ay iskugu codayaan qofkii soo baxana ay lawa shaqeeyaan. Waa farriin dhalinyaro ay dhiibto tii ugu muhiimsaneyd waa wax lagu daydana waa inteenaan haddii farriintan aan wada qaadno oo soomaali weyn aan wada qaadno waxaa hubaal ah maalmo gudahood inaan ku gaarsiin karno Soomaaliya min raas kaaboon iyo raas caseer, sababtoo ah cidna ma xoogeyno cidna ma dhaceyno, laakiin waxaan rabnaa in aan muujino in qaad habaysan lagu dooran karo hoggaan. Haddii dhalinyartiisaan wax ku doorteen, waxaan rajaynaynaa odayaasheenna kale ama siyaasadaha ku jiraan ama arrimo kale bulshada ku jiraani si transparence saan oo kale in dhalo cadda in hor yimaadaan, saxaafad soo qayb gasho, ragga wax doonaya meel la fariisiyo kasoo qaybgalayaal ama korjoogyaalna ay joogaan. Ay qabteen xilligay soo wadeen hawsha inay dhacdo. Marka xigta waxaan salaamayaa dhammaan dhalinyarada. Waa wax aad loogu farxo dhalinyarada inay yeelato hoggaan. Waxaa ka sii farxad badan inay iyagu doortaan oo aan loo sii doorin, iyaduna waa guul weyn. Marka waynu kugu hambalaynaa mar labaad. Tan kale waxaan jeclaan lahaa inaan idiin sheego arrin aan weligay aaminsanahay oo ah waxaa la yidhaahdaa dhalinyaradu waa hogaamiyaalka mustaqbalka maano, laakiin taas sax maaha, waa khalad. Dhalinyaradu waa hogaamiyaalka maanta iyo kuwa mustaqbalka labadaba. Maxaa diidaya caqliga fiican oo aqoonyahanada ku jira xilliga ay dhalinyarada yihiin oo awoodda ay leeyihiin in lagu shaqeeyo oo loo sugaa intay ka duquubaan? Odayaalka raallaha hadaya, xamarna waa leedihiin, diiraanna waa leedihiin, shabalaha dhexna waa leedihiin. Annaga waxaa madaheynaba gobolka Banaadir ku xagaan iyo degmooni iyo helaysaan gobolkan gobolkiina waa tirasaan u badan meelay joogaan ma umaleeya inay jirto masaxanahay. Marka kana wax ku leedihiin, kuwa kale wax ku leedihiin, kuwa aadan ogeynin inaan leedihiin wax ku leedihiin. Marka waa ku mahadsan tihiin shaqada cajiibka oo qabateen. Waxaan ku faraxsan inaan kala soo qayb galo. Waxaan leeyahay guul meeshaan waxaan ku tartamayay shan qof oo musharixiin ah. Codadka sida loo kala hadlay aan sheegi doonaa. Okay, intaan codadka sheegiso, waxaad totali kun oo codaysay 736 qofood. Balsana si xumo 26 ka mid ah ma aysan haleelin oo shuruucdii ah u dejinay codayntii ma aysan haleelin. Saas daraaddeeda 26 ka mid ah way qasaartay codadkaas. Natiijada ee musharixiinta minaanaadeedu kala heleen, haddaa ku hormarno, injineer Daahir Cabdullaahi Abiikar wuxuu helay 46 cod. Aan u saxbino Ramla Maxamed Cabdi ayadana waxay heshay 120 cod. Aan u saxbino Yaxya Cusmaan Cabeer wuxuu helay 129 cod. Xuseen Sacabka aan u jeedaanay Yaxya Xasan Tifu wuxuu helay 166 codo. Asigana aan u jeedaanay Maxamed Xuseen Nuur Weliyow wuxuu helay 249 cod.
okay wana halal daqiiqo halal daqiiqo musharaxiinta aan dhegaysano musharaxiinta wana halal daqiiqo waxay dhacday cabdisacdaanada aan loogu baxay loogu yaabay maahan wadiniin aan guulaysto maahan inuu beryaan guulaysuliyo waa waxay nahay loogu laado mid uu guulaysanayo wax aad doon loogu kaasanaayo inuu guulaysto kuliyo wari waxaan dameynaynaa wari waan shaqaynaynaa garab iyo hoor iyo hiir inta ku waa taaganna dhamaantiina maxaa soo gelay